السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكني هو عربسية نيوز تاوي الكسو دوادا وركي حلي قانا عربسية نيوز قد بضان الكسو قان دون نوحا كمدا دولدها سومان اللاري توبيا يماراتك عربتا وكرا سيحان يدوان هشي ستحكي سودا مدعونا جمهورية سومان للمدنة موسى بيحي عبدنا وحاو ما تقنك كدو غي حيرارك دور شوين كدالك ومدوين كودن بيهي وخلاف كتاقنا داود القلباس وحكي مدي وركي حلي قانا كسو دوادا كواس إيكوا كلوفا فاصن madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo saaray wareegtooyin uu ku dhaqan geliyay laba xeer oo qusay doorashooyinka dalka ku soo fool galay kuwaas oo kala dhaqankalka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha xeer lambar 192023 iyo dhaqankalka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 412023 wareegtooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maanta soo saaray ayaa u qornaa sidan koow dhaqangalka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha xeer lambar 192023 markaan arkay qodobada 77-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay qoraalka golaha wakiilada kuna taariikhaysan 19-aad 2024 ujeedadu sanadta ay soo gudbinta go'aanka saxinta wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha xeer lambar 192023 markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga ee ku taariikhaysan 7-aad 3-aad 2024 ee ay maxkamaddu ku laashay warqadaha 5-aad iyo 6-aad ee qodobka 39-aad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha xeer lambar 192023 markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga ee ay maxkamaddu ku laashay ereyga 400 ee ku jira warqadaha 2-aad 3-aad iyo 4-aad ee qodobka 39-aad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha xeer lambar 192023 waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha xeer lambar 192023 iyo lafaaqyada kala qaraarka maxkamadda dastuuriga 2 dhaqangalka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 412023 markaan arkay qodobka 9-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay qodobada 72-aad 7-aad 7-aad 8-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay qoraalka golaha wakiilada ee ku taariikhaysan 19-aad 2024 jeedadu sanadta ay soo gudbinta go'aanka saxinta wax ka bedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 412023 waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 412023 ayaa lagu sheegay wareegtada ka soo baxday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhanka kale, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey munaasabad loo qabtay maalinta haweenka adduunka ee 8-da bisha March ayaa sheegay in dalku u jeestay xilli doorasho, sidaa daraaddeedna waxa uu muwaadiniinta u soo jeediyey inay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato ku ah kalinimada iyo madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland iyo amniga guud. Waynu hirgelinaynaa goobaha heer qaran ee qaranka la isugu yimaado, waxaynu ka dhigaynaa hadalkeenna iyo ujeedadeenna inaynu ka hadalno dan qaran, aynaan dan cid gaar ah, urur, xukuumad, xisbi, aynaan dan hawsha qaran aynaan gelinine. Ta qaranka markaynu sanad kale anagu wada hadalno ayaan ku talinayaa aan jeclay inuu wada raacno. Waxaan ka raabayaa, waxaan u soo gadadagayaa laba arrimood oo dan qaran. Ta koowaad, waxaan ku jiraa sanad doorasho. Doorashadii markii hore ee 5 sano waa qabsoomi weyday. Dadka qaarna waxay waxataan oday ugu jiitamayaa doorashada ka baqayaa oo sii kororsanayaa. 2 sano haddii la kordhiyey wixii ka badanay waa subxaanallah. Kuwa dambana saa laba yaa la dhaafay saasaan. Doorashada waxaanu ka rabnaa inaan dalkeenna ku horumarino, in qofka aynu isleenahay qof waliba uu isleeyahay
كاسا ما تقرأ كسارة كلا إنه عدك يسسيه وحنا كده رأينا عدك أوردين سوى شديدة وبدنا نوم شديدة يا سومالي لان وحنا كل شرطة حارض عدو ولد الصواب والطيب مركا تلعبه هلا وقاضوا مركا دان تلعب الشيء قطوا تقال كعن يا سياسة يا لقرار ورد يا ربي قرار نمرو وأجيت كوب حد يجيسيا ما تشرو دل أنا إسمه أون نفتيسا يدي جيسا أنت بدل مهرين حريتي صلاتة وحبك كم أنا معها على عال وين قلتنا هي إذا عبد بين كتوري وين عضي وحل الروا إن نكمل دورو سين قرار نمرو نسوي اللهي قرن لماذا وحي كسو عرينينا إيادو أوه مركو هوري أي ندونك شيس كمهي وحي ندورينا هدين سومان لانهي ونو شرعي عالمك وحي سما ويكونوا كبري آدمك وحي سما إن عينو نقولنو دل حرة وعالمك الرسيبا وإيادو دل كودو ماموشا كاسي بقلالكي كل إياد انتنبوتك وقرين كوان نافذ ويه كوان قبلن كي نجسوا هيها إن مراعاة الواجب كانوا قبلنا وحبوا تساقوا الرسول خوفك تعشى كي كجتشلو أما مودي قلنا إياه وعذنا إيلو كسور رسول سفيه هاي أيه نقرأه لقمة أموس كرقة النبض لقمة وروري كرو marka waxay u doonayaan doorashada laba qodob ka raba public in aan nabad ku dhacdo qofka laga heeraa ka heeray inuu ku hambariyeeyo doorashada markaas ay qiimo leedahay ma hayn ku xulowdo waad aragtay marka kaambeenka wax yar aan gaadho taa dadka way wadigaya dumar kuna hawl badan bay ka qaadan karaan in nabad lagu codeeyo afar laga dala aan lagu codeeyo wixii lagu hadaa sharci uu noqoto had bakii soo baxara tan loo dhigo taara wadanteena gudanta saa kale midna caalamka aanu sheegaya Soomaaliland meel joogtaba waxa qula ee ay qabsanaysa oo aanay cidna ka suweerina u qabataa qaranimada Soomaaliland Soomaaliland iyada waxa u galeysa had badanteed halkaytay ugu maraysa kama suweeyno dawlad kale iyo urur kale يا من دولة عربي كما سوينا قرط يلا وان قرص وان جينا قرط يشوف تبع أدو كنا حط بعدي نقرش غير سبتهاتر تيلا أيام صاحبنا هاي نكتب تيلا كسور شغلة عدو وامور قارها وبلا دكيس أفريقيا مسؤول ورهاي waxa mu karabna qof qartayada ka koor yimaada inaan ahayn cadaalad aanay ahayn yagar waayo inta Soomaalida maanta shanti Soomaaliyeed mid waliba dawladdu meelkay sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee ahad mudii isticmaalkii sidii laga tagay Afrika ayu mid waliba fadhiya sidee uu ii yiraahdaa Soomaaliland noqon mayso dawlad annagoo qiimo ku wada fadhina isku gogol sharciga isticmaalka annagoo ku wada fadhina ninka ugu naad uu noqon mayso ana taada buus baan leh tarad waxa qaahira ku shiray wasiirka difaaca ee Kenya iyo wasiirka masaarida ee difaaca wada jir bay soo saareen أصحابنا لهذه وحينا هذه وحن احترامنا حدوده استعمار كي كتجي إيه أفريقيا كورنيا البومبرز يجوا إيه كي لغو أساس سيبدو أفريقيا أيام احترامنا إيه تاه الاحترام وبدون شرعية الاحترام إذا هذا مكفر ويرانا قدر لكن مركب حدود أفريقيا هو مصر يكيريا محايمة تيدا كنت إذا لك وكرا وقبضيا هذا هو الدين dowladaha
إثيوبيا سومنلان يا إمارات كا يا لغو وضعين الدوام وضع صحيح هذان هشيس الدحجة صعدة هشيس كان وضع صعدة هشيس كا سومنلان إثيوبيا كلا صعدين كودي جاني ورلا وضع كوني أفريقيا لباتن كا يا أحمد لغو حوجين يو الجنتي هشيس كا عدي صعبة ولا مسي هاي إنه صورة الجنتي ساقيب لحالك قاطي إمارات كا عربتو إلا هذا اللي مشى عين قط بدو ككوبي هاي هشيس كا استحجة صعدة فلسات تباحيو عربسي نيوس شيء يا شيء جايين قط بدو هشيس كان أهم مهمو صدح دل أي كم مديهن فرنتا مشاريع وين أو كابياش دقالها هو صدور وين كقاضنا يا إسكو حد كقبل ك وحنا صد على شيء كم إذا اسمها تترين أو إسكو حلا يا مقالة دكدة له إبر برا إسمار لان هي تلك إثيوبيا إن لصيب الله ريو قيبها هيك كومنت هاي دكدة مقالة إبر برا يو إن لهرجل يو صلقة عيدا نو إثيوبيا كسم أي سطو بدأ جمهورية إسمار لان عقدوا واحد عصير كدر طي هنا مرات كعربت ودون يو هنا شيء استحق صوت قال يو مركب مدعوينها جمهورية الصومالان مدن موسى بيحي عبدي يرسل سراء دلك إثيوبيا تتربي أحمد علي يعيس الرسمي أقنك وقدوك أن هشيسك أقونسك إيه هرايس فهن كيس الله قصة حي مقالة الصوبة كوياشا دقالها هشيسك عصبي حنبارسي هاي برسان للشاعين أيها حقوه شيقيان إن أي كتشيران مشاريع دنك بيراء أولاق إرقلن أي الصومالان يدو قرشوه كتشيرو إن بيها وبيقى الشبه اللي إثيوبيا كصبر قضا لو سويعيو دنك الصومالان سيلوغ فايدستو وحصو صارك بيراء سلا هراي حق تاسوق باهيا warbaahinta dalka Ethiopia baradka carabta oo laga leeyahay shirkadda DP World ee xilligan maamushada ka dabarbaray Somaliland ayaa doonaya inuu kordhiyo qabayaasha dhaqaalaha ee hore uga hirgeliyay Somaliland isagoo arkaya fursadaha ganacsi ee ku jira tirada dadka Ethiopia ee sii kordhisa si arintaasna ay Somaliland si hufan uga faa'iideysato iyadoo adeegsanaysa heshiiska ay la gashay Ethiopia iyo heshiiska saddex geesoodka ee Imaaraadku ku jiro xiriirka Imaaraadka iyo Somalia ayaa xumaaday kadib markii lagu qaaday saldhig ciidan oo ay ku lahayd imaaraadka magaalada Muqdisho isla markaana lagu dilay saraakiil sarsare oo kamid ahaa militaryga dalka imaaraadka carabta waaso halka ku toobari jiray ciidamada Soomaaliya isla markaana dawladda Soomaaliya diiday in baaritaan madax banaan lagu sameeyo si loo ogaado cidda mas'uuliyadda weerarkaas lahayd waxaana xilligan imaaraadku doonaya inuu si dhameystiran uga shaqeeyo sidii Ethiopia uga qoysan lahayd jamhuuriyadda Soomaaliland maxkamadda sare ee Suudiga ayaa ugu baaqday muslimiinta oo dhan inay raadiyaan oo ay eegaan bilashada bisha Ramadaan fidnimada xaddu sii baxayso isniintuna soo gareyso oo ku beegan 10ka bisha Maarso sida ku caatay dalka Umul Qura ee Suudiga tani waxay ku beegan tahay 29ka bisha Shabcaan ee sanadkan maamulka ayaa ka codsaday dadka deegaanka inay la soo xiriiraan hadii ay ku arkaan bisha indhahooda ama muraayadaha indhaha maqraatiyadu waa inay ku wargeliyaan maxkamadda ugu dhow oo ay diwaan galiyaan maqraatiyadooda waxay kale oo la xiriiri karaan xarunta ugu dhow ee dawladda Suudiga taasoo ka caawin doonta inay gaaraan maxkamadda ugu dhow sidaas iyo kale dalalka ay ku nool yihiin dadka Soomaalida ayaa waxa shacabka la faray inay indhaha ku hayaan barashada bisha Ramadaan daawada qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka xilliga Arabsiga News intee wararka warlamada kulmadoonada wadgaliyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh